marka insha Allah hadii la idmo waxaan leeyahay tijaabi nasiibkaaga kuna guuleyso kontonkaas dollar insha Allah hadii la idmo. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحابتي دقالقه اكحر يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج يا قفل بفيديو وانا قاعد دمانتين كل جديد الكين ولا ليه قاعد جعل اقالقه اي سومااليهد وحن كسر وين اي سمراغي حدي على اليوتيوب شانل حدي على الفيسبوك بيج انت وحن جيدا حدي على يوتيوب كاد قد داونيسو يوتيوب شانل كي داونيسو اضربتين الفيسبوك بيج ادو وحا كو قورن يوتيوب شانل كي وفير واي سمراغي حدي على الفيسبوك جوجتو اضربتين الشانل كي انت كيريس نقطه ادنا سوس فيروس اضربتين واي سمراغي وا سيده كو قورن علشان الفيسبوك بيج aan asxaabta waxaan soo dhaweynaa insha Allah hadii la idmo aniga iyo asxaabta channel-ka hor ugu sii xurayna anaga isku duuban sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa asxaabta nagu cusub ee ku cusub muqaaladeena videos keenna barnaamijyadeena wuxuu noqon ku cusub waxaan idinka codsanaynaa asxaabta inaad channel-ka subscribe gareeyaan sidoo kale bell-ka furtaan YouTube channel-ka aan u jeedahay aan sidoo kale asxaabta videos keen share gareeyaan like gareeyaan commentina noo reebtaan dad inoo haysan wax talaamad salaah ama xitaa su'aal aad noqotaan insha Allah hadii la idmo waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabno su'aalihiina bi idnillaahi al-kariim ayaan tan video maana doonaa marka xogo hadaan shigshigaayo ama tartaraa iraan lehaad okay sahabay maalmaha fiidiyo somaan digin laakiin insha Allah hadii la idmo hadda ayaan waxaan gacanta ku hayaa barnaamij aad muhiim u ah barnaamij ama fiisa ama dal ku gal ee hadda bilaawday oo cusub oo cusub yahay asaga dhan dawladda Kanada ay bilaawday waxa la yiraahdaa municipal nomination program ayaa la yiraahdaa barnaamijkaas ama waxa loo soo gaabiyaa MNP ayaa loo soo gaabiyaa en barnaamij waxa lagu talagalay en sidoo kale tihiin aan qof marka uu haajirayo ama uu safraayo ama rabo inuu waddanka Canada tago magaalooyinka waaweyn ayuu aadaa Toronto Vancouver magaalooyinka waaweyn ayuu qofkii tagaya ee magaalooyinka yaryar qof kasta uu iska ignore gareynayaa marba marka waxay arkeen ee magaalooyinka yaryar oo kambariyaal waaweyn ka dhisan yihiin haddana aan shaqaalo aan haysan ay arkeen marka dawladda Canada iyo states kuntay ka hadlayaan waxay go'aansadeen inay bilaabaan barnaamij lagu kobcinayo oo macnaheedu waxa la sare lagu qaadayo shaqaalaha ee magaalooyinka yaryar waxa loo jeedaa waxa ka jiray leeyahay magaalooyinka yaryar ee macnaheedu waxa la hayay aadka calaashan u yar and combination waa weyn oo ku soo guuraan oo naqaal ahaan ay macnaheedu waxa la hayay ama discount ha kale ah korontada ama si kale ama macnaheedu waxa la hayay in ha kale aan wax la yiraado en sumcad ha kale aan sumcad waa keenay tawaayo marka company weyn tahay waa magaalo yar tagto magaalada yarna aan dhaqaale badan ka jirin magaalo yar marka tagto waa lagu soo dhaweynaa magaalada yar maayarka ayaa ku soo dhaweynaa dadka ka taliya ayaa ku soo dhaweynaa waxay ku soo dhaweynaa magaalo in magaaladoodu ay soo jiidato raban investment magaaladaas marka hadii company weeyaa company production haddii wax soo saara meeshii u tagaya kadibna meeshii kale oo wax rabin u dablaa marka magaalooyinka yar yar ay badanka companyasha waaweyn aadaan iyadoo ay ku xiran tahay company nature kiisa sidoo kale companyasha shirkadaha diyaaradaha kale magaalooyinka yar ma aadi karaan laakiin magaalooyinka yar waxa aadaa companyasha cunto soo saaro kale ku hilibka soo saaro kale waxa soo dhan magaalooyinka yar ay aadaan waayo waxay keelayaan sumcad ay keelayaan waxay keelayaan oo kale dhaqaale ay keelayaan waxay keelayaan shaqaale intii hore magaalooyinka waaweyn ka jaban ay keelayaan waxa soo dhan ay keelayaan marka sababti aadaan saas waa marka dawladda markay aragtay shirkadii waaweynaa oo magaalooyinka yar aadaya een shaqaale yar inay ka jirto ay waxay ku ansadeen magaalooyinka yar barnaamij gooni ah ama dal ku gal gooni ah ama een fiisa gooni ah inay ugu xiraan ay u sameeyaan ayadoo waliba een goboladu aysan wada ahayn laakiin gobolo gooni ah ay yihiin insha Allah hadii la idmo barnaamijkaas ayaa hadda soo socda barnaamijkaas ayaa waxa insha Allah hadii la idmo la launch gareynaa ama la bilaabi doona hadii alla idmo dhawaan een waxaan maleynayaa bishan hadda dhalan doontay August ama bisha ku xigta ayay macnaheedu waxa la hayaa barnaamijkaas bilaabi doonaan xog aad u faahfaahsan lagama hayo laakiin insha Allah hadii la idmo aniga gacanta ayaan ku hayaa xogtiisa ayaan baaraya waan la wadaagi doonaa insha Allah hadii alla idmo maray noqoto marka barnaamijkaas waxa uu dhug la'aanina ama ha maqal aanina ama ka seexanina insha Allah hadii la idmo waan soo wadaa hadii la idmo isagoo faahfaahsan okay een hadii aanu inta ugu gudubno MNP ama municipal nomination program hadii aanu gudubno insha Allah hadii la maaha barnaamij kale oo xisiis la yaan idin hayaa iyadoo ku xiran tahay runtii qofka aad tahay oo macnaheedu waxa la yiraahdaa dabeecad ahaan ama character-kaaga ama qof ahaaneed sida aad tahay okay qofku waxba dhiirigeliya Soomaa qof waxba dhiirigeliya wax laga yaabaa in aniga ay dhiirigeliso wax aan lacag ahayn dhiirigeliso qof waxba kaxeeya qof waxba riixa waxaan u jeedaa qofku waxba wax ku jiida calaashan markaad rabtay inaad wax sameeyso waxba ku wada xasoma en tusaale kale waxa laga yaabaa dadka qaar inay lacag wado lacag inay wada ayaa laga rabaa kugu riixdo inaad wax sameeyso ayaa laga yaabaa qof waxa laga yaabaa dadka qaar waxa laga yaabaa inay ku riixdo in la amaanayo kale qof qaar waxa laga yaabaa in jagal la siiyo kale inay wax ku riixdo marka dadka iyo macnaheedu xalaa daneyntooda waxyaabaha ku xeerano waxa ku xiran tahay qofka iyo sida uu yahay okay marka asxaabi barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay lacag ayuu ku saabsan yahay lacag ayuu ku saabsan yahay waad fahantay Soomaa marka barnaamijkan lacagta ku saabsan maxay ahayd si aad ogsoon tihiin sanadkii 2019 kii asxaabti ugu horreysay ee la bilaabatay ayaan ka hadlayaa ayaan waxaan bilaabay channel-kan gmail kora ayuu jiray laakiin channel-kina video soo dhigo videos aan sameeyo youtuber camal iska dhigdhigo waxaan bilaabay 2019 kii dadka qaar waxay u malaynayeen inaan lacag badan oo aad u fara badan aan ka sameeyo kun laba kun saddex afar kun inaan asbuuci bishii inaan ka sameeyo
runtii social media dadka ku jira lacag uma wada jiraan, midda kale lacag aada u fara badan oo millions ama kumaan kuna social media lagama sameeyo. Aniga runtii motive-ka ama wixii draft gelinaya ama wixii ugu qasbina social media soo galo ulajeedkay ugu weyn maaha lacag. هذا رد إدين شهر أصحابي أنت هاتنا هدي أنا علشان لعق وجير أنت في لعق معاني هنا رتضى رد إدين شهر 2019 كي تشنبري إلا حتى لعق معاني هنا أوكي لعق تي أهو ريسي أن كهل أنا تان أي نقطة أنت سي نقطة هذا كان أنا مالينا وا بغل دولار وكذي كونتن إيو كونتن وا مركا بغل دولار أي نقطة مركا أنت صدى لعق وجير مرة يانك بيحلى مركا أصحابت إيو معنا محلة برامش هذا إيو أنا كل يوم أنا يقوني وأنا ربي إنان كسم يستو أما معنا محلة أنا لعق هنا يانو وجير أوكي مركتاز يعني كده اللي عقده محيط هم كعوا أو أنك حلين عقده حواي العقد هو رزق يعني يوتيوب أنك تسمعه هو بغل دولار سو مركت بغل دولار وقروي يعني أوكي إن كل يوتيوب كالعقد على قسم لكن أنا كده كان الله الله أما وحشة وحوات الصوماليات ضد كصوماليتنا أو معنا محل الصومالي شو جن العقد مركي يفيدوا ده وأنا سو حيسينا سو جل الصومالي حيسين سو حيرة يا ضد كالقصية سو لو كله وين سنت وح وحيرة على قصينا دي ضد كمرك شو مركي يفيدوا ده وضان وحيسين تا ده وضان وح بضان يا ضد كالقصية وايف أنت سمع مركي قدام ده يقول دوين صومالي وكل وحوي ضد ك وحوي كوميشن كام وح وهو سيعيد كليسا صومالي حرقية ب 10 سنت إن فيديو محشي ده طبعا فيديو إن 10 سنت أنت كسم هي صارقية مركا إن لعب بضان وماشي وح لقى سمي هي إن مية لان إن أنا قلنا وحام بكو ضد كوحيرا وحوي ضد صومالي oo Soomaali joog laakin kama xumi in dadkii Soomaalida wax faa'iido wax sheeg okay ma aanu soo laafta lacagta saxaabay konta gam dollar ayaan rabaa lacagta waxaan ka sameeyay xarab inaan dibin kugu celiyo laakin waxaan rabaa inaan dibin kugu celiyo anigoo aan dhahinin qaata aan dhayn channelka ayaan rabnaa inaan horo marino in waxa jira YouTube wuxuu sameeyaa hadii aad lacag siido $10 kale ayaad siinaysa kaka ayaad gelinaysa kadibna videos kaga ayuu xayisiinaya soo maarka xayisiinta caadi ah ku soo gasha taasoo kale ayuu sameeyaa dadka Soomaaliyeed oo target gareysan ay videos kii u geynaya marka mar waxaan ku fikiray inaan konta dollar channel ku celiyo aan ku xayisiyo laakin hadana waxaan siiray walaalahaaga intaas kula soo socday oo video soo daawanay oo lacagta ay u sameeyay marka video daawanaya ayagii maad calaashan siisid ayaguna waxa ku macnaan xal ah xayisiintina ku gasho xayisiinta noocyo kala duwan ah ugu xayisiinta aad facebook ka siido youtube ka aad siido ama facebook ka aad siido labadaba waa wax xayisiinta oo lacag la siiyaa laakiin youtube ka tan siiyaa hadda youtube ka saga ayaa qaadanaya dad ayuuna video u tusay laakiin adiga video gina wadi xayisiin ka taa lacagtiina waan ku siin karaa marka adiga ayaaba $10 ku noolaata waayo dad soomaali joogto dadki ku xiraan dhan Soomaali iyo Jooban dhalinyaro ayay u badan yihiin marka $10 aan ku siiyo ama aan macnaheedu xal lahaa ay aad hesho wax weyn ayay ku tamakam waay waxaan ku fikiray sababta aan u siinayo YouTube maxayta marka waxaan ku aansaday in aadinka idin ku celiyo adinka ra channelka ii xayisiidaan sidii waxay siinaysaan taba okay asxaabta channelka ku jirta $10 waxaan rabaa inaan soo dhaxdhigo oo qof adinka kamid uu qaato marka waxaan garaba ana tartan oo gashan tartankaas ayaa wuxuu keenaa markii aad video iskiiga aad aad macnaheedu maxaa lahay dadka kale aad gaarsiidaan sidoo gaarsiinaysan waa ku ana shuruudaha marka horta waxaan rabaa channel kale oo aan leeyahay ayaan linkiga hoos soo dhigayaa horta marka aad subscribe gareynaysaa waa sidaad ku helaysaa $10 mugt waa subscribe gareynaysaa oo waan fiirinaa channel kale aan fiirinayaa macnaheedu maxaa lahay qofku inuu subscriber iskiiga ka midah channel kaas oo subscribe gareynaysaa ko laba waxa weeyaan saddex ama labo saddex wiiraan saddex aan dhaho oo WhatsApp group isa video iskeega oo kan ugu horeeya ama kan ama mid kale kan adigu kan dheh video ga waa ku share gareynaysaa saddex WhatsApp group sidoo kale five well Facebook page groups Facebook groups aan dhehe sidoo kale waad ku share gareynaysaa video ga kadib waxaad ii soo qoraysaa commentiga waxaad ii soo qoraysaa dan ama waan sameeyey uu igu soo qor waan sameeyey igu soo qor bis waxaan idhi shuruudda koowaad waxa waaye channel kiga kale ayaad subscribe gareynaysaa waa cool shan kamida facebook group iska ayaad calaashan ku share gareynaysaa videos kay saddex kamida whatsapp group iskana waad ku share gareynaysaa maxaa haray intaas waaye wax kale ma jiraan inta sadex sameeyso boqol qof waa idinkii kamida aday sameeyaan youtube wixii iga soo geli lahaa hadaan ku xayisiiyo waa macnaha maxaa waa iga filanta adinkana qaata $10 intii aan sii lahaa youtube inkastoo aan amsanaa youtube inuu dad badan uu tusaayo oo $10 markii la yiraahdo uu dad badan u tusaayo laakiin haddana adinka macnaha maxaa lahaayey waa intaas waa iga filan tahay dhimala marka waxaan dhahay subscribe my other channel kii kale khaas aan soo dhigi doono subscribe garee saddex shan kamida facebook group iska ku share garee videoga sidoo kale saddex kamida whatsapp group iska ku share garee videoga sidoo kale waxaan ilmaamay inaad soo laa gareyso facebook page kiga waa samraaga asagana hoos ayaan ku dhaafi doonaa insha Allah tiilaad marka waa afar subscribe my other channel hoos aan ku dhaafi doonaa insha Allah tiilaadmo saddex whatsapp group ku share garee shan facebook group iska share garee
pagekan soo laagaray intaba hoos ayaan kugu dhaafi doonaa facebook page ka iyo youtube channel ka waad fahantay soo ma marka aan dii saaid kugu taana iga raali ahaada asxaabi laakiin waxa kaliya aan ka sameeyay facebook waan ila wadaaga runtii wax kaliya aan ka sameeyay youtube ka waxa waa intaas oo kaliya wax kale aan ka sameeyay malaayadiina insha Allah hadii la maadinka ayaan dib in kugu soo celiyay waayo soomaalidu waxay dhigi jireen soomaaha badan waxaan ka maqli jiray soomaalida marka shaqo bilaawdo mushaarka ugu horeeya lama cuno waa dadka la siiya dadka lagu celiya soomaa marka kan hadda mushaar ma ahan anigu aniga lacag ma arkin ba oo markii aan bilaabayay youtube ka runtii lacag aan u maan bilaabay laakiin dad kale isma had ku diidi laakiin ula jeediyo ka waaweyn ayaan kale mustaqbalka waxaan ka rabaa inaan business ka sameeyo macnaha maxaa lahay oo aniga aan company aan leeyahay aan ka furo macnaha maxaa social media aad iyo muhiim u yahay waxyaabo badan ayaad ku gaari kartaa facebook wax ka sameeyaa your own business ku xisaabtaa kartaa facebook youtube ka waxaan ka sameeyaa doonaa videos ayaan soo sameeyaa insha Allah hadii laadmo wax in xayisiinta lagu rangareeyo video inaad lacag ka sameeyso bis looma galo wax ka ballaaran ayaa jira oo soomaalidu aysan aqoonin sidoo kale facebook lacag ayaa laga sameeyaa oo macnaha maxaa lahay sidoo kale sidaan kale ayaa waxa loogu rangareeyaa xayisiin ayaa lagu rangareeyaa waxaad arkaysaa youtuber soomaaliyeed oo waaweyn oo aan waxaas oo dhan ka warhaynba oo videoskayga iska sameynaya oo youtube channel ka soo dhigaa facebook page aduu sameysto oo facebook page oo soo dhigaa sayna lacag ay ku sameyn karaa marka soomaalidu hal waxaa la dhihi karaa waxa la yiraahdo bartiyaqaan bari uma korortaa la yiraahdo marka social media wax weyn wax weyn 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 arrimo waaweyn ayaad ka sameyn kartaa business ayaad ka sameyn kartaa waxyaabo kale ayaad ka sameyn kartaa wax walba idin sii qarinaa insha Allah markale ayaan la wadaagi doonaa asxaabi waxaan idin rajaynayaa inaad arrintaasito aad samaysaan insha Allah hadii la ilmo videogan kan xiga insha Allah hadii la ilmo waxaan u hadli doonaa barnaamijkan idin sheegay oo faahfaahsan ayaan u hadli doonaa insha Allah hadii la ilmo ruwan halkan inta laga ogyahay barnaamijkan hadda idin sheegay oo la yiraahdo MMP la yiraahdo ayaan isagoo intan ka ogahay hadda aan u hadli doonaa intii kale oo macnaha faahfaahina oo ay soo macnaha maxaa lahaa keenaan oo dib ka soo kordhiyaan insha Allah hadii la dib ayaan in kale wadaagi doonaa marka kaas kadib ayaan la wadaagi doonaa qofkii ku guuleystay sababta sidaan kula wadaagayaan waxa waa si clear oo aan mugdi iyo qararacaysa ku jirin insha Allah hadii la dib asla sameeyo idinka oo live ah ama qof ay la sameeyo doono insha Allah hadii la dib marka soo qorto waan sameeyay ama dhan aad ku soo qortay commentiga halmaamin commentiga aad ku soo qorto waliba aad nambarkaaga ii soo raaciso waayo qofka hadduu san nambarkiisa aad ahayn si aad ula xiriirto way adkaanaysaa kadib insha Allah waxaan sameeyo doonaa green card lorian card laan soomaa waxaan ka hadalnaa wax la yiraahdo random selection ali rasoma marka random selection ayaan sameey doonaa solo kale commentiga marka sidaan yahay solo kale waxaan sameey doonaa kor ayaan sidaan kale ugu doonaa marka qof ayaan si random ah ugu dhufa doonaa ama u taaba doonaa diilaad kadibna qofka ayaan soo saaraya waa in la wadaagaa inta aan anigu arkin ayaad arki doontaan insha Allah diilaad marka asxaabi saasay noqon doontaa waan arki doonaa inta ku guuleysatay insha Allah diilaad mo contactas asxaabta qaar waxa laga yaabaa inay su'aal ku dhalato isdhahan anshan ilaa goorma ayuu soconayaa ama hadii aan video gan ka arko facebook ka waran okay labada su'aal waa laga yaabaa sida aniga la tahay hadii aan video gan kala arki lahayn igu dhalato hadii aan video gan meel kale ka arko whatsapp kale wuu share gareeyaa hadaan ka arko bal ka waran ama aan youtube group aan ka arko ama facebook group aan ka arko ama waxa aan ka arko ama facebook page kaga aan ka arko ka waran macnaha maxaa la qofku ku dhala kartaa soomaa okay meel walba aad ka aragto marka aad aragto kadib channelkayga imow aan video gan soo dhigay hadii aad furto channelka linkigu wuxuu ku geynayaa youtube ka sabab kadib subscribe gare qaybta commentigana wixii aad sameysay inuu igu qor facebook groups intaas aan ku share gare whatsapp groups intaas aan ku share gare waan intii aan sheegay saddex whatsapp group iyo 5 facebook group iyo macnaha maxaa la labada channel oo aad subscribe gareedo channelkan aan video gan soo dhigay iyo ka kale aan qaybta commentiga video gan soo dhigi doonaa insha Allah hadii la marka inta sameeyo doonta iyo facebook page على كريسو hadii aadan ahayn qof la gareeyay facebook page-ka hadii aadan ahayn qof subscriber iska labadeed channel kamida hadii aadan ahayn qof shan group ku share gareeyay ama saddex group oo sab ku share gareeyay asxaabta kale ayaan fiiri doonaa markaan ku doortay kadib hadii aad qofka shuruudaas ka soo baxaa aad noqonayso asxaabta kale oo ku xigta oo macnaha maxaa la shuruudaas ka soo baxday ayaan ku sii eegi doonaa insha Allah hadii la sababta aan u sameeyna waxaan ku dhahay channelkayga waan ku xidhiisa karaa youtube asaga waa sii karaa oo waliba dad badan aan sii gaaraa laakiin asxaabteyda inaan wax ku celiyo ama wixii aan sameeyey oo youtube kan ka sameeyo dhan ayuu ku celiyaa igala qurux badnaatay ama facebook ama walaalayga soomaaliyeed oo aan la wadaago wixii yaraay oo aan haystay okay marka asxaabay sidaas ayay noqon doontaa insha Allah hadii la idmo hadii aad xogo ku wareerto warbixinteedu ay iska dhex aadana commentiga waad u weydiin kartaa su'aal saas maan sameeyaa waad dhihi kartaa marka insha Allah hadii la idmo waxaan idin leeyahay tijaabi nasiibkaaga kuna guuleyso $10,000 insha Allah hadii la idmo wax badan maaha waan ogahay laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay adiga wax ku noqoto khayr badan ayaan kaga jiray asxaabey wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.